raawkii guga ah ayaa waxaa maanta uu ka curtay degmooyinii deegaano hoostaga gobolka Banaadir. Sida warbixintaasi inoogu diyaariya wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani. Raawka xilliga guga ayaa maanta waxa ay ka da'een magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona roobkaas ay soo dhaweeyeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kuwa oo ka mid ah dadka abaartu ay ku daba dheeraatay, waxaana sidoo kale qaar ka mid ah barakacyaasha gobolka Banaadir islamarkaana ka barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin roobka xilliga guga, iyadoona roobka intiisa kale la rajaynayo in ay ka da'aan gobollada dalka Soomaaliya, walow qaar ka mid ah gobollada sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba gobollo kale oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ay ka da'een roobka xilliga guga, iyadoona beeraleyda hadda diyaargarow xoogan ay ugu jiraan. Dhanka kalena waxaa cabasho muujinaya dadka barakacyaasha islamarkaana degan guryaha ka samaysan cooshadaha ayna ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV ga Afrika, Kewul, Johar.